galgaduuday ma nabad baa galmudugay ma nabad baa dhuusamareebay ma nabad baa gobonnimadii soomaaliyay ma nabad baa gacaltooya xamar ka timida ma nabad baa marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga magaciisa sida sharafta iyo karaamada leh sida diiranaantu ku dheeran tahay oo aniga iyo wafdigeyga aada noo soo dhoweyseen idinka iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug waa idinkaga mahad celinaynaa waa ku mahadsantihin laga bilaabo markii aan aeroboortka ka soo degnay iyo markii aan xalay magaalada dhuusamareeb annagoo kaligeena ku tamashlaynaynay iyo hadda cid walba oo aan aragnay waxaa ka muuqday qalbi furan iyo weji furan waana ka mahad celinaynaa waana ku mahadsantihin haddii aada markhaati u baahan tihiin gogosha reer dhuusamareeb ay fidiyaan ama soo dhoweynta aada leedihiin fariintaas anaa idinka qaadaya haddii ilaaha yidhaahdo halkani waa magaalo soomaaliyeed oo qadiimi ah oo ka mid ah gobollada soomaaliyeed kuwa ugu baaxadda weyn halkan waa meeshii la oran jiray xilligii uu sayidku noolaa waa magaalooyinka leh daaro dhaadheer ama meeshii la dhihi jiray dahar dheer halkan aan taagannahay waxa ay ka mid ahaan jirtay inta aanay galmudug noqon galgaduud galgaduudna waxa ay ka kooban tahay gal iyo gaduud gali waa balli oo aan idiin sheegi doono gaduudna waa carrada hortiina taage fadhida aad aragtaan gaduudkaasi waa tii loogu heesay dhul gaduudan oon gogol doonahayn waa waxa dalkeenna u gaara heelay nagu gartee soo maaha waa tii ay gabdhaha soomaaliyeed dhihi jireen aan isguursanay dhulkii gobonnimada iyo galgaduudige hadda marka waxaan leenahay waa tii ay gabdhuhu dhihi jireen aan isguursanay dhulkii gobonnimada iyo galmudugige halkani waa magaaladii ay ku taallay taliskii 21aad oo dhammaan khubarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa dhintay allah u naxariistee iyo kuwa noolba ay isku raacsan yihiin inay tahay meeshii laga difaaci jiray qarannimada soomaaliyeed difaacaasi waa uu muuqdaa waa kii shiikhu halkan ka sheegayey in geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii mudan yihiin lagu ammaano mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan magaaladanu waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladii dhexe ay lahayd magaalada ugu xarumo badnayd halkan aan joogno oo la dhihi jiray inji oo lagu xarayn jiray raashinka dalka soomaaliyeed gobolladiisa laga qaybiyo waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd halkan inkastoo aan qorraxda taagannahay waa meeshii uu ka yidhi qoraagii jarmalka ahaa galgaduud iyo dhuusamareeb dhulka hoostiisa waxaa maraa webiga africa ugu weyn biyaha ku hoos jirana waxa ay oon tiri karaan dalka soomaaliyeed oo dhan abaar kama jirte in laga shaqeeyay u baahan tahay halkani haddii aan dhulkii idinkaga sheekeeyey aada ogtihiin dadka reer galmudug ka soo jeeda taariikhda ay ku leeyihiin gobonnimadii hore iyo dowladnimada maantaba su-aasha aan rabo inaan isweydiinno waxa ay tahay
inaan ka fikirno sida ay noqonayso galmudug nabad ah midaysan maamul isku duuban leh saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed muhiimadda marka waxay tahay reer galmudug waa inay isweydiiyaan ma aha dowladda soomaaliyeed maxay noo qaban kartaa keliya waa inay isweydiiyaan annaguna dadka soomaaliyeed maxaan ku tari karnaa maadaama aan taariikhdaas leenahay waxaan aaminsanahay in galmudug midaysan isku duuban loo wada dhan yahay ama dhuusamareeb joog ama caabud waaq joog ama cadaado joog ama gaalkacyo joog ama ceeldheer joog ama kuwa naga maqan weli oo ceelbuur ugu horeysa joog macnaheedu waxa ay tahay haddii aad tahay reer galmudug inaad ka fikirtaa mustaqbalka iyo horumarka waxaa naga hor taagan keliya inaan aqbalno inaan madowno mararka qaarkood waa la kala fikir duwanaan karaa laakiin laguma kala fikir duwanaan karo jacaylka dalka iyo dadka soomaaliyeed loo qabo gaar ahaan dadka reer galmudug kuma fikir duwanaan karaan kuma kala fikir duwanaan karaan inay u midoowaan danta guud ee reer galmudug soo intaas iskuma raacsanin sidaa la socotaan dowladda federaalka labadii sano oo madaxweynaha iyo anigu aan joognay waxaa ku socday dib u habeyn hay-adaheeda dhaqaalaha iyo hay-adaheeda amniga iyo hay-adaheeda siyaasadda iyo hay-adaheeda arrimaha bulshada dib u habeynta dhaqaalaha ayaa waxa uu dhaliyey in qof walba oo soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya madax iyo shaqaalaba inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin bil walba sidii aan shaqada u bilownay waxaa kordhay dhaqaalihii dalka wuxuu dalku qalka u saaran yahay inay dunidu u timaado deyntana laga cafiyo dib habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga dalka waxay iyana qarka u saaran yihiin in dalkii dib loo xoreeyo askari walba uu helo qoondada uu dowladda ku leeyahay ciidankeenna uu noqdo ciidan tayaysan hay-adaha siyaasaddana waxay qarka u saaran yihiin inay dhammaystiraan in dastuurkii dalka la dhammaystiro laga heshiiyo awood qaybsiga la dhammaystiro khayraad qaybsiga aan u gudubno dowlad bixiso adeegyo ku salaysan qarniga 21aad sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan ka qayb qaadata horumarka dalka u adeegta danaha reer galmudug ka fikirta mustaqbalka fog waxaan soo jeedinayaa marka haddii aad tihiin reer galmudug ganacsade aqoon-yahan siyaasi rag iyo dumar faqiir iyo taajir dhallinyaro iyo waayeel qof walba oo reer galmuduga waxaan leeyahay horumarka dalka soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo waxaa la rabaa inay aasaas u ahaato dowlad goboleed loo wada dhan yahay oo reer galmuduga annagoo marka kulligiin reer galmuduga waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan galmudug ka joogno dhallinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer galmudug ah waxaa hor taagan keliya inaan muujino midnimo una samayno dowlad goboleed ku xiran dowladda federaalka oo iyaga u adeegta ganacsatada reer galmudugna waxaan ugu baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan waxaan u mahad celinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka galmudug sheekh shaakir iyo madaxweyne xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo galmudug doorasho
dib loogu yegleelayo galmudug mug weyn oo dhammaystiran. su-aashu waxay tahay marka reer dhuusamareebeedow diyaar ma u tihiin doorasho? diyaar ma u tihiin galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? ma soo dhoweynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? waxaan haddaba leeyahay si ay taasi u hergesho magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. halkan waa inay ka howl galaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. waa in hay-adihiina amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda galmudug. waxaan idinkugu yimid inaan idinkala shaqeeyo galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer galmudug iyo qarannimada soomaaliyeed. gobollada dhexe oo taariikh ahaan aada ogtihiin inay ka soo jeedaan halyeeyo badan oo u soo halgamay gobonnimada soomaaliyeed, ama reer galmudug taariikhda haddii dib loo raaco reer galmudug waxa ay yihiin dad soomaaliyeed oo la dhihi karo inay qaybta ugu weyn ka ahaayeen xorriyaddii soomaaliyeed. sidaas daraaddeed 70 sano ka hor ayuu allah u naxariistay cabdullaahi ciise waxa uu soomaali iyo reer galmudugba kula dardaarmi jiray inuu yidhaahdo qabiilku waa dilaaga qarannimada soomaaliyeed. 70 sano kadib allah u naxariistay cabdullaahi ciise waxaan leenahay dadaalkii aada u soo gashay waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin 70 sano kadib innagoo isaga xasuusanayna waxaan leenahay aan ka fogaano qabiilka, aan dhisno galmudug midaysan, aan u hiilno qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo galmudug dhicisa. ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer galmudug. waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer galmudug, nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno dana gaarana ka raadinno. aan dhisno dowlad goboleedkii dhammaystirnaa oo reer galmudug ay xaq u lahaayeen. waa mahadsantiin.